بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داوديال هلكن وجنال كنحور كورر كيان كلنا جيتيوب كواحد كسو رباتان برامشروت كينا قضابة اوغو وينيان داوديال كسو قادم دونانا برامشروت كينا وحاكم من نقونية سياسيين تايا صحيحا كرسيغا هوب لحدانية تضبا او ورع سبسو ساري هادابا وركان كسو بحي ايا داوديال برامشكين نايدي كوغوسو قدبي دونا kursigi ee lahaayeen ee loo boobay Yaasiin Fareey ayaa ilaa iyo iminkay ku dhagan yihiin waxayna doonayaan in kursigaasi dib loo soo noqo isla markaana doorashadiisa la qabto barnaamijkeena ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo kursiga hoob 67 xaalkiisa sida uu yahay sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijradkeena idin kugu soo gudbi doonaa midowga Afrika oo ka shiray xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha socda warbixin arintaasii ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doona muxuu midowga Afrika ka yiri xaaladda Soomaaliya maxay sa tahay qorshaha u dagsan halkaan ayaa daawadayaal idin kugu soo dusin doona warbixin arintaasii ku aadan musharax loo diiday kursigii loo xiray mahad cawad oo shaaciyaar maxasaasi ah sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doona maxay yihiin arimaha uu banaanka soo dhigay isla markaana uu soo dusiyay halkan ayaa daawadayaal idin kula wadaagi doonaa oo idin kugu soo gudbi doonaa muranka ka taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kordhay sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo gudbi doono barnaamijradkeena qodobadaas ayaa daawadayaal idin kaga rogi doonaa faahfaahintooda ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo ka codsanayaana muuqaalkana like saarto labadaagta asxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka furan ee gambaleelka si durbadiibaad u heshay muqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya siyaasiyiinta iyo saxiixaha kursiga hoob 67 ayaa war cusub soo saaray saxiixaha iyo musharaxiinta kursiga hoob 67 ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhinta oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku sameeyey baaristii ay ku wadeen dacwadii ay u gudbiyeen soo dhameystirka dacwadda laga keenay kursiga uu guddiga doorashada ee galmudug shaaciyey in uu ku guuleystay Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fareey agaasimaha ku meelgaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay soo dhameystirmi doontaa muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa 5-12 December sanada 2022 sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka saxiixaha iyo musharaxiinta hore u gudbiyay dacwada ayaa sheegay in ay u gudbiyeen guddiga cadeema dhameystiran oo lagu go'aan qaadan karo isla markaana aysan aqbali doonin cadaalad nabadon Cali Jeest oo ah saxiixaha rasmiga ee kursiga oob 67 oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa wacad ku maray in sharci daro aan looga qaadi doonin kursigaasi oo laga leexday habraaciisa waxa la diidan yahay waa sharci daro ma aha in la diidan yahay nin mas'uuliyad soo qabtay ee waxa la diidan yahay waa sharci daro habraaca qoran xildhibaankuna habraaca ayuu ku iman kara waxaana habraaca laga bilaabaa nabadoonka uu kursigu ku asteysan yahay ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ka sugayaan in dib loogu soo celiyo kursiga laga dhacay sida uu hadalka u dhigay musharaxiinta iyo xildhibaanka kursigaasi ayaa ku baaqay in lagu soo laabto xeendaabka cadaaladda iyo doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo si loogu kalsoonaan karo doorashada socota ummadda Soomaaliyeed waa ka dhagsan tahay cadeemaha soo gudbinay mas'uuliyadda guud ee doorashada waxay saaran tahay ra'iisul wasaaraha oo aan ka sugeyno cadaaladda waxay intaasi ku sii dareen in dhanka kale ee ku haysta kursiga aysan hayn cadeemo uu guddiga sii sugo isla markaana ee u wada gudbiyeen cadeemihii iyo nabadoonka saxda ee kursigaasi saxiixeeda leh kursiga hoob 67 ayaa waxaa hore ugu soo baxay sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka maamulka galmudug agaasimaha ku meelgaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fareey kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug geeska kalena daawadayaal hadan eegno midowga Afrika ayaa ka shiray xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha cusub golaha nabadda iyo amniga ee ururka midowga Afrika ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya
garaan qorshaha kala guurka ee ciidamada dawladda federaalku kuwa amisom ugu la wareegayaan amniga wadanka shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa ku qabsomay aaladda fogaan arag ee zoomka waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka difaaca senator Xasan Xuseen Haaji oo khudbad ka jeediyay shirka taasi oo uga hadlay mowqifka dawladda ee kala guurka inta uu socday shirka waxaa diirada lagu saaray qorshaha bixitaanka ciidamada amisom iyo sida ay kuwa Soomaaliya ugu diyaar garoobeen la wareegitaanka amniga dalka sidoo kale waxaa kulanka midowga Afrika lagu soo qaaday sidii ciidamada Soomaaliya ay u hoggaamin lahaayeen howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab wasiir Xasan Xuseen Haaji ayaa khudbadiisa ku sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhaweeyneyso in toos loo wajaho qorshaha kala guurka ee amisom iyo bixitaankeeda isaga oo shaaca ka qaaday in ay dadaal geliyeen tababarada iyo tayeynta ciidanka qaranka ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dawladdu ay haatan ka go'an tahay xaqiijinta iyo xasilada amniga dalka oo dhan ayna laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab kulanka golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan dawladda Soomaaliya ay dood ka keentay qaabka uu ururku u wajahayo howlgalkiisa Soomaaliya maadaama la gaaray xilligii la soo gabagabeyn lahaa walow aan weli go'aan dhab ah la gaarin waxaana soconaya kulamo looga hadlayo bixitaanka amisom dhanka kalena daawad yaladeen ognow musharax loo diiday kursigii loo xiray mahad cawad oo shaaciyay arrimo xasaasi ah musharax doktor maxamed jelle oo ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay 104 kaasi oo ku guuleystay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka mahad cabdalla cawad ayaa shaaciyay tacadiyo loo geystay murashaxa ayaa shaaciyay in loo hanjabay si looga hor istaago in uu isku soo sharxo kursigaasi isla markaana loo diiday inuu qaato warqadda dambilaanta ee CID-da faraha iska soo qaada oo dambilaanta soo qaata ayaana la yiri marka meeshii tagnay waxaana la yiri guddiga doorashada waa in uu warqad noo soo dira oo uu dhahaa hebel ka qaada faraha ayuu yiri guddiga ayaa raadinay meel ayay ku xareysan yihiin taleefanadiina waa xiran yihiin marka meesha ugu tagno asgartii waxay leeyihiin xiriir la sameeya yaa xiriir la sameynaa taleefanadii waa xiran yihiin sidoo kale waxa uu sheegay in maalintii ay dhacaysay doorashada hoteelkii ay deganaayeen lagu soo wareejiyay ciidamo tallaabadaasi oo uu ku sheegay in ay qayb ka tahay in laga hor istaago doorashada hoteelka aan deganahay ciidan ayaa lagu soo wareejiyay waxaa noo yimid taliyaha saldhigga dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed mahadli kartaan oo halka joogtaan hadaa ka soo baxdaan waxa idinku dhaca idinka ka mas'uul ah ayuu nagu yiri kursiga laga hor istaagay musharax jeelle ayaa waxaa ku guuleystay mahad cabdalla cawad oo asagu hore ugu fadhiyay sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka galmudug doorashada golaha shacabka ayaa inta badan waxaa ka dhashay cabashooyin la xiriira isoristaag lagu sameeyay musharaxiinta iyo nabadoonada rasmiga ahaa taasi oo mugdi gelinaysa hufnaanta doorashada socota welina daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamijka jeneralka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay in jeneralkeena subscribe sarato furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada ay nagula wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinku ugu soo gudbinay faahfaahintiisa muranka ka taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kordhay waxaa si weyn isku soo taraya tan iyo markii ay dalka ka bilaabatay doorashada golaha shacabka cabashada ay muujinayaan wax garadka beelaha iyo musharaxiinta kuwaasi oo ka biya diidan qaabka ay u socoto doorashada murashaxiin dhowr ah ayaa laga hor istaagay in ay isku soo taagaan kuraastooda halka odayaal iyo nabadoona kalena loo diiday in ay qayb ka noqdaan kursi ay saxiixooda qayb ka yihiin waxaa jira cabashooyin laga muujinayay tartanka kuraasta qaar iyadoo kuraastii ugu horeeyay gobolada waqooyi ee musharaxiinta qaarkood sheegeen in erga kale la keenay hoolka lagu tartamayay ee doorashadu ka socotay cabashooyinka qaarkood oo loo gudbiyay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ilaa iyo hadda go'aan laga gaarin halka kuwa kalena la fahamsan yahay in si qoto dheer aan loo baarin midaasi oo mugdi sii gelinaysa hannaanka cadaaladeed ee dalka
هادابا محا سببي عباشا دا إسا سوطاري إسا دورشا دا قلاها الشعب حلبان عبدالله الرأيق حسين أو كميدا حلبانا دا باربان كيسي ديدا دا ياشيغي إن دورشا دا ويكو بلاباتي هنان كاك دي سنمدكي هورا لوغو إشيي تاسين اي هرمودو تاي عباشا دا يكالسوني درادا كسو ييري إسا دورشا دا وحاو دولة دا فدرال كسمال يكو إيديي إن اي كاكا بيسي عبسامي وصعد كدورشو إنكا دالكا أو دور جير أو هورا دبو دعو كو يميد وحاو إن تاسي كو سيدري إن عباشو ينكا يولا عاد دورشا دا إسا سو تاري لغب باقسان كاري هادي سيدي لغو هشي اي كو بلاوان لها ين دورشو إنكا سيدو كلا وحاو إذن تقلو عا كو يميد دورشا دا دوشا كساري مدح دا دولد قبلا دي دا دالكا حلي دورشو إنكا دالكا لغو تير مامي كوا كو ديسان باب إيا واحيز دوا مارين دورشا دا قلاها شعب كا إيا وحا دول هوغان إيا مقدي بادن أو كو قدا من سيدا لو دورتي كوراستا كواسي أو قاركود لغور إستاقي بالي حق أولها هالك مشارحين تا قاركود لو ديدي إن أي إسا سو شرحان عباشو إنكا دورشا دا إيا أرسادو نقضي إن كوراستا قاركود ديب لوغو عليو أيا دو أولا فامسين يا إن إسان وحوين كبدالي دونين marka loo eego kuwa lamidka ah oo hore loo doortay gudahaana daawadiyaal way naga inta abraham shiraadka jeneralka naxurka wararka aan ku leenahay youtube-ka muqaalkan laakiin oo saar subscribe ino saar jeneralka furaga maleelka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawadii muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida aad ay nagu la wadaag tan iyo abraham iska nakiisa kale daawadiyaal inta dib isugu kulmi doono nabad galiyo.